qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Burco waxay ugu baaqeen cuqaasha kale ee dhigooda iyo waxgaradka inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka isla mar ahaantaana ay ka fogaadaan in ay ku milmaan siyaasadda dalka waxaana ka mid ahaa hadaladoodii odayaal gobolka Togdheer ka mid ah waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada Togdheer horta maanta waa nabad way fiican tahay dhibi kama jirto aad iyo aad baa loogu wacay alxamdulillaah rabbil caalamiin laakiin waxa lunsan hadaynu odayaasha bulshadaynu ka hadlaynaa bulshada nabadgelyada waa inaynu ilaalino waxaan moodaa odayaasha hadaynu mas'uuliyadeena iyo isku xidhnaanteedna inaynu tuuray oo ayna warbayso haynin waa inaynu warso hayno waa inaynu macnihii xamaasada jira dadka la dhex dhigayo oo imika soo sanqaraya waxa weyn inaynu ka hortagno xilkii ilaahayna saaree aan cid kale na saarin inaynu tuuro maahan ingiriiskiina gumaysan jiray hadduu yimaado bulshadu waa mid waana isku mid ninkii wax isku diri jiray una dadkii ugu fahmay imika waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana dadka walaalaha iyada wax dhacay aanay jirin deefiintu waxa la yiri waxa soo socday ka sii oyda jirka ka sii oyda ragga ila barbareeya danoodii xoolayo wada degan ee walaalaha ee 300 sanadood wada degana cid rabashka ka dhex wada macna meelaha goorida ka taabanaysa waxaan leenahay indhaha loo yeesho dad kala maarmo ma aha qabyaalad male wixiina soo maray waa ogeeyay example wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed isaga markaa ay taliyaha wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu horeysay markii ugu horeeyay talaabo ka mid ahaa waxa lagu jeedaa waxa la dagaal limba ku dhintay linkuma dhasho wixiina soo maray waa ogeeyeen wixii qaxoontu inagu dhacay waa ogeeyeen dul cadiya darooriya bokor markaynu tagnay waa ogeeyeen nabadda cid walba danba ugu jirta hogaamiye dhaqameedada odayaasha waxgaradka cid kasta waxaanu ku boorreynaa kula talnayna in ay nabadda ka shaqeeyaan waxaanu ku talnaa walaalayaal ilaahay baa cid quraana ku tabaaraka wa taala wax tasibu bihablillahi jamiican wala tafarraqu xariga ilaahay qabsadaha kala tagina ka hadlaynaa haddaanu nahay odayaasha beelaha dhaqanka ee Togdheer waxa weeye madaxa meel ka sarreeyso laba salaaxa ma jirto dadka shicibka ee walaalaha ee xoolo dhaqatada daabiyada wadayaal ee la isku khurinayo taasi waa tan madaxana kicisay aanu ka hadlaynaa mana yeelayno noo dulqaadan mayno wixii wada qolana male waa dad walaala oo wada dhashay oo ehela oo ilaahay isku abaro dhashii sheekha ah waxaanu leenahay haddaanu nahay Togdheer ragga odayaasha ee dawliga ka shaqeeya ama cuqaasha ama salaadiinta waxaanu leenahay aan wada soconno oo dadaalo oo wada shaqayna ragga iyaga dhibaatada ay diirisay ee ka kacay annagu aad baan uga dadaalay hadallo badan oo aan wanaagsanayn oo dadka ninka la yiraahdo had iyo goor dhibaato oogi oo wadwada jira oo dadka iska hor keena kuwaas aanu ka hortagnaa halkii aanu ku dareennay in wax ka jiraan waanu gaadhnaa waxaanu leenahay dadka waxa wada dawladda shacabka indhaha loo yeesho nabadgelyada ha lagu dadaalo kii wax wada ha laga hortago kii kale ee wax garanaya ee saaka saaxiibul aqli ummadda wacyi geliyo waa dad walaala waa dad wada dhashay waa dad islaama waa dad aan waxba kala qabanin waxa weeye war ilaahayna abuurtay kaga farxiya marka ka wax kaga farxisaan ayaa qaranka Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland wax u qaban kartaa in waxaan ku uri Soomaaliland maanta rag badan baa yiqiinta aaminsan haddaad reehabal wax ku doonin waxba heli maysid waxaan ku leeyahay warkaas iska hubsada waa war siyaasi war dad walaalaha baynu nahay dad aan kala maarmin baynu nahay anigu nin caaqil baan nahay labada reerba waan nahay mid caaqil ma noqon karo labadaba nasteexood iyo wanaagooda inaan ka taliyo ayaa ilaahayna raaliga iyo rasuulkiisuna raaliga yahay waxaan idin leeyahay marka hore waxay Soomaalidu ku maamaadaa awr sagaal dhalay barqabsay awr sagaal dhalay dhal wanaag ma ku faanba war waxa weeye hadda ugu dambaysa ee dhuudhugle iyo halka ugu horeysa wada taalaan ay kula yaalaan marka ugu horeysa deefaan ma aha inaad ku faantan ma waa walaalkaayo kula dhashay oo hooyiye aabba kula dhaleen waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa dee kuma ammaanidin maanta waxaan leeyahay ragga lamana qasho lamana rto waxa eegeegaseen qaar balaaran oo dee waxaan ku urisi balaaran in leedin wixii qadaf idinku ana leedin ka garaabo wixii aan ku qaldantiina leedin sheego waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa maanta aniga waxa ii sharafa labada reer aan labadaba ka dhashay
wanaag iyo sharaf ayagoo ku wada noolaada waxaan idin leeyahay wixii qolada idinkaga yimi ee nimanka aan kaba soo jeedin gobolka togdheer ee ka soo jeeda gobolka oodweyne ay halkaa ka lahaayeen xaalka qaata been buu sheegay wax ummaddu kula socoto maaha waa war siyaasi waa war jeebkiisa ku jira waxaan idin leeyahay anigu nin labadaba reerba ah ayaanahay sharaftayda iyo wanaaggayga waxaa ku jirtaa labadaa reeroo walaalooba waxaan idin leeyahay walaalnimadu hore u haysateen ha garan waayina siyaasiyaanadu kala qaybinin waa maxamed suldaan telefishinka eryal burco.